madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kulan kula yeeshay hoggaanka saddexda xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland kulankaasoo lagu naaqishayay waqtiga ay caymeen komishanka doorashooyinka qaranku inay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka Soomaaliland ka qabsoomaan iyo sidii la isku waafajin lahaa go'aanka golaha guurtida iyo waqtiga ay qabteen komishanka doorashooyinka qaranka iyo go'aanka saddexda xisbi qaran gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mudane maxamed kaahin axmed ahna wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda soomaaliland ayaa sharaxay in xisbiyada qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliland isla qaateen waqtiga ay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranku in doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka soomaaliland ka qabsoonto waxay xisbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku waxa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan si qaran ahaan aynu midaysanno dib u dhac dambana aanu inagu dhicin bacdama ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay in iyaga xisbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada hawlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday tilmaantay iyo muddada iminka ay komishanku soo jeediyeen si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga mucaaridka ah ee waddani cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde ayaa baaq ku saabsan in golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland uu iswaafajiyo waqtiga ay caymeen komishanka doorashooyinka qaranka iyo go'aanka dastuuriga ay xaqa u leeyihiin u diray markaa waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbi ah inaan horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishanku qabtay 23 May aanu bogaadinno hawsha waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno iyagoo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya waxaanu go'aansannay guurtidan inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta komishanku qabtay oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka hawlgalaan sidaasaanu iyagana ka rajaynaynaa maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale meel wanaagsana la soo gaadhsiiyey cidaliyaala cidii ka shaqaysay hadday komishanka tahay hadday xukuumadda tahay hadday xisaabta qaranka tahay hadday odayaasha dhaqanka tahay cidaliyaala cidii gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baanu bogaadinaynaa kusimaha xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka u cid cabdinaasir yuusuf cismaan qodax ayaa dhankiisa tilmaamay sida shacbiga soomaaliland iyo guud ahaanba qaranka soomaaliland ay ugu diyaarsan yihiin in sannadkan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka soomaaliland ka qabsoonto marka anaku xisbi ahaan komishanka waa bogaadinaynaa hawsha ay qaran ka soo baxeen iyadii shaqadoodii ay ogman inay maalinta deydka cayimaan iyaguna ku bogaadinaynaa shacabka reer soomaaliland waa bogaadinaynaa sida fiicneed ay diiwaangelinta uga qayb qaateen xisbiyada laftigooda wada shaqeyn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wadajirka iyagoo ku shaqeynaya iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin in la iswaafajiyo 23 May ee komishanku u cayimay iyo muddo xileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu wuxuu ahaayay ay u sameeyeen in 28 November wuxuu ahaayay xilkoodu yahay waa runtii maanta shacbiguna waa u diyaar qarankuna waa u diyaar halkana waxaan ambiin uga dirinaa golaha guurtida iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dal ku sugan yahay iyagoo eegayaan magaraansa xaaladda guud ee soomaaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyeba inay doorashadaasi qabsoonto inay markaa iyaguna runtii deydkaas oo keliya ay iswaafajiyaan waxaan qabaa taariikhda oo markii labaad ee xisaabta soomaaliland intay jirto sidan oo kale maca komishanku inay deyd isla qaataan doorasho ay muxuu ahay kuwada midaysan yihiin ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada